بسم الله الرحمن الرحيم نلقى حنك السلام يا دمان شعب كسبوك سبير سو ماريلان وانكو سلام يا مغا عيغا يا مغا عيسبي قوضني يا هوغانكا روحان تي وحنكو سوغن هاي بارلين مالمها بو وحاوفتو قوي كماري سفر وطمضا يوروب وقصو بالعمي لندن بروكساليس جرماني وطمو بدان وقمضا يوروب نوي مريان سعدالكو قميهيم سن اي وقفتو قو سعدا وطن وحاويه وأرمها أبارها وأرمها حيرك حوجين تسومان لاني علاقات كدولتها يروب يه أرمي الدور شوينك ورهانتي هالك وحوافتم ككوبين ومرايا سيداد ميجي دولك لسعوتين وقامكي حسبقة قدومي حسبقة يمشارحي أوه مشارح حسبقة مدحولك حيجينكي مشارحي مدحولك حيجينك وقامكي حسبقة إغس وسير عبدي هايبي إغس وسير دولة ياري لطريع أكمال دبد فاطمة السعيد وحمرية وقدومي قارض يروب الناهي وحمرية كاريها قاركا منير أحمد عقال وحمرية هدي اللي يدير هو هاي سلطان كي صندر دي بونك هيدا السوبر أول وحكى له أنا هالك لو سود وي تذكرير تشرمني لا تحس دقا هي دمانتود وسهر قرن لو سود وي وحكى له هالك ينا آد وحنغلق يبقى ولا عم ترى الخوضنا الشخصيات مهمة والسومان لان قوار نبطور تحريرك عالمي وإن بدون دولد لك عاويي سيدي دولد تشمل قياد سبح الملاحيين يدولد سومان لان أرمها هرماركا قرعسيا لفلومانكا أحمد الهاشمي وأحننا بعوص رهانتي وفتدو ترحيس مع حسنان دين شغي وحن ما انطلقوا لنا بارلمانكي دولد تشملكا وحن نقل لنا أهمية تبده أنت بروح نكره هذيني أرماها قديرة يو اعتراف رادينتا يو سوالفنا رومبركيلا يو واحد سوالفنا قبضتين شلاتة في سنة صوالفي أرماها أبارها وآدت كي نوتش لحسيني هاي وأرمور كي دمير كنا صيني من مرنا بالغ نصتو إلا واجي وفت بنيرو بتجري لا مانتا سؤال كي أنا كوري جني إلا تشيني فانو كتير شركة هوي ماتيريكا أنا بروكس لساني فانو كتغني أمس وفت كنا غضي وحمل البلوت اللي أنا لقونا قنقنا يا وسيدي تتكلم جالسينها تتكلم عسان وهي أبارت وايد عرقتي إذا ندي روب كده تتكلم باهيد وهي خبر حالي بخب حي هو يجي بخب حي وتم هايستان سيدا تتحس بقوته نوتة آدي آدي وهو لينجاي وآن بقول كي بقول كهر السينا يا وحول با وتسيدي لوبت بعدنا شعب اسمه السومال لان وحمل البكوع عقلي ولا تاني يحس بقول لي رجلي ما شعب غير سومالان حسب قدر رمضان ويجرى حسب كانت تضع حسب النووي من شركيا بوتشرني ما داروا هي قدوميها حسب قدوميها بارلمانكا او قصو قايم كاري واد موت دمانت شعورته دي نيدو مانتينو وتشكشي دو دينا حسب الوطني واكثر حسب بالبادره قرن كاس سومالان سيده درت البرشده عالم وحي ادي ادي كوسو جوكسري سانو دا عالم كوسو جيني سومالان انكو دورينا إن دولة هرير البيتكو أو أرحيل كودا لغا مارمين يدل كين أو كيالا ميل عالمي و استراتيجيا أو أهمرين بيوتكو وقالسان الدونك المراكيب تبريغا فوق سعوتيكو كالبيتكو سعودا بايكو كلمان أو أكتهي وحيابها كالسعودا أي سلليغا ملتريلي أي حكومة دينو مانتا ميل ورما سغالينو لوبحي إساغالكا إشكاشتادا حراشكا إيا حقول قالنكا أي لو ريغيا وحان مقدورة هين oo aan hadal ka guntay gudoomiyaha ee ku meelgaarka Cabdi Qaad Jirdi ajab baa lagu baayay milyan iyo 200 oo garashadii Soomaaliland ku gurtabaysa iyagu waxay deynin dhimay bay ku yibiyeen dawladda Imaaraadka waxaanu aragnay dawlad ay muhiim wanaagsan lahayn oo aan jecelahay horumarka iyo diplomaasiga iyo xalba inaan qow shaqeyno laakiin maanta aan idin doonin in ku dhaxmin dagaalada ka socda geeska ama Yemen ayaa waxad mooda siyaabo khaldan oo weysato xukuumadda ku jirta inay dalkeenii si khaldan u isticmaalayaan maamulka dawliga ah qofka mas'uulka ah waxa uu fiican ku fikiro mustaqbalka fog yaan ku fikir maalin wax ku qadiyo waxaad mooda xukuumadda baad joogtaa waxaad fikiriyaan ma hayn qado laakiin uu san karay ma yaan loo xisamood baabuur iyo ibsadaan iyo guriga la dhistay isugu faaraya dadkii baa dhimanaya sixir bararka baa cirka isku shareeray biyihii baa la laayahay nooshii dalka oo dhan baa waxay ku jirtaa halaag dadkeennii oo dhan baa maanta qurbatooga dhibaatada haysata lambar waxa ka mid ah masaariiftii reerahooda u dirayeen wixii ay u geynaysay maanta uma geyso
wax laga qabtay ma jirto sagaal guddi baa la magacaabay oo waa guddi khasaare guddi walba la magacaabay sidaa darteed xisbiga wadan maanta wuxuu isticmaalayaa dhammaan membariska xisbiga ku jira iyo waftiga meesha maraysa jeebkooda isticmaalayaan waxay u isticmaalayaan inay dadkoodii badbaadiyaan halka xukuumaddii budgetka iyo miisaaniyadda ku qaadanaysay aanay marnaba sanadka ina dhaafay ilaa kan bilaabmay aanaydin arkin oo aanaydin dimuqraati ka tihiin meelay bulshada caalamka gurmad kaga raadinayaan mar allaala marka wafti xifti xisbiga wadan dhooft wax laga yaabaa inay saddex shaksiyo ka midii ay tagaan nairobi wax allaala waxay kasoo kordhiyaan male haddana waxaan filayaa xisbiga wadani inuu yahay hormuudkii qaranka labeentiiba isugu timi waxa maanta raggaa meesha isugu wada keenay markii hore ay ku kala arrin doonaan siyaasadda ayaa maanta waxay ku midoobeen danta qaranka hadday tahay xirsi hadday tahay cabdihaybe iyo ulub ahaa maanta xisbiyadii dalka oo dhan rabbi ahaan jira waxay isugu yimaadeen xisbiga wadani waxayna rabaa inay qaranka badbaadiyaan muftidiyada oo sii soconayaan waxay sii soconayaan yurub intoola subax haddii ilaahay nafta loo daayay waxaanu ka digi doonaa fiena waxaan tagi doonaa haddii alla yidhaahdo misna sweden norway finland dhowadowadabaad mari doonaa waxaan u mari doonaana waa hawl qaran waa shaqo qaran waa badbaadadii qaranka waa fariin xoogan oo dardaarana oon caalamka gaarsiinayno caalamku inta badan waxay ka garaamayaan waxka qabsiga iyo horumarka dalka qabsiga iyo laakiin waxay qirayaan in aan dowladdeenu aanay halkiina rabay gaarsiisnayn in xiriirkeedu liito in ballanqaadyada ay caalamka iyagoo fariimaha ay soo gaarsiinaysa aan ahayn wax la dabagalay oo intay meelba maalin la kulmaan aanay dib ugu soo warcelinayn inay gaabis tahay sistemkeeni dowliga ahaa hadal iyo dhammaan wuu wiiqmay waxaa qulib badbaadin karaa waa xisbiga wadan marka walaal falinta halkayga ku dunaya waxa weeye dadkeenna abaartu haysan ha loo gurmado gurmadka yaan la daynin doorashadii ha loo diyaar garoobo dadku haysu diyaariyaan inay kaadhadkii qaataan kaadhadka diiwaangelinta insha allah way bilaabmi doonaa ramadaan kadib komishanku sidaa ay iclaamiyeen ama howlaha ay wadaan raaceen waxaan filayaa inay guul ku gaari doono isbeddel caafimaad qabaa dalkan badbaadin kara dowladaha aanu la kulmayno iyo xididada aanu samaynaynaa waa wax midhadhali doona oo mustaqbalka loo aayi doono oo noqon doona wax aynu kula jaalanji karayno dowladaha dariskii nala ah oo aynu ku tusno inaynu nahay dowlad jirta oo maamul wanaagsan oo qowlkeeda iyo ficilkeeda iyo dhaqaaqeeda iyo muuqaalkeeda iyo dugmantiyadeedu ay wada socdaan waxaa jira tashuush badan oo caalamka maanta ka qaba dowladnimadeenii dimuqraadiyadeenii musuq maasiqeeda ay ka tegay way fashilantay xukuumadda kulmiya maanta waa fashin qof kastaa og meesha quri ee lagu badbaadaya waa wadani guushu waa wadani badbaadada qaranku waa wadani waxaan kusoo gebagabeynaya wafti marka yurub ay ka tagaana socdaalka ma daynayaan wadamada carbeed haddeer waxaa jira axmed safiina shirki jaacada carabtu joogaa hawl qaran buu halkaa ka hayaa qof kastoo wadani waa mas-uul buu isa saaray mas-uuliyad kanada waxaa jooga dad badan oo maraykan dad baa jooga meel walba dadkaas waxay shaqeynayaan waxay u shaqeynayaan in dalkii dadkii la badbaadiyo waxaan halkiisa kusoo gebagabeynayaa aada iyo aad baad u mahadsan tihiin kilibka yar waxaanu u qabanay inaanu maanta idinka warbixino kulamadaanu la galnay wasaaradda arrimaha dibadda waxay ballan qaaday dowlad shabmalku inay somalilan isgarab taagi doonaan weli waxyaabaha aad garan doontaan ee mustaqbalka haddii alla yidhaahdo ay wax ka qaban doonaan waxaa ka mid ah iskuulkii farsamada gacanta ee burco waxbarashada iyo caafimaadka iyo educationka si fiican bay naga caawin doonaan maamul wanaagga iyo dowladnimaday naga caawin doonaan waxay samayn doonaan haddii mustaqbalka si fiican loola shaqeeyo inay waxbarashada macaal tayadeeda kor usoo qaadaan oo ardayda reer somaliland ee waddanka jarmalka iskoolashib u timaado taan la iskama ogolaanayo haddaan la arkin dowlad taya leh oo dadkeedii aqoontooda dhistay oo caalamka ardaydaasi noqdaan arday brayda oo intay soo bartaan waddankoodii ku noqonaya waayo dunida reeriga maanta qoxunti way ka daashay waxaa la rabaa in wadamada soo koraya la maalgeliyo investment la siiyo dadkooda la dhiso laakiin waxay ku imanaysaa dowlad wanaagsan dowlad wanaagsan baynu doonaynaa xisbiga wadani barnaamijkiisa sida ku cad ayuu fulin doonaa markuu xukunka yimaado marka walaalayaal soo duceeya waan idin salaamaynaa waa baarliin insha allah habeendib waxaan ka hoyin doonaa fiyeena waxaan idinkaga tegaynaa idinkoo nabada iyo anakoo nabada qaranka inana wada shaqayno waan idin salaamayaa waa ambasadoor dinaadadoo idin leh habeen wanaagsan meel kastaad joogtaan